كوفيجيك غريقان كجودة دولة الصومالي الآن حسين محمد شامع بلن أي فافاهين كبحية حركة يقولها جورت دا الصومالي الأنسحية فرستا ورضا سياسة ضلكة أيه ودستور كوسين يقولها جورت دا الصومالي الآن حسين بلل كوفيجيك غريقان كجودة دولة الصومالي الآن وحكاها اللي المدة دا ومدحوينها الصومالي الآن دستور كوسين أيه إنه حركة دقنقلين كوسين أيه أيه هذه اللابة هذا إنه وح كبدل الله وسم أيه ودب لوج عريق يقول ياشا جورت دا أيه وكيل هذا walaa gurtidu waxa ay sahiyeen darato le xeerki ka bedelkii ka beddel xeerki ururada ururada de siyaasada ayaa sahiyeen xeer fodiin xeerkaas markii hore golihii wakiiladu uu soo uriyay oo dhexdooda ay ka soo uriyeen oo ay mooshku keenayeen dabatan golaha gurtidu soo gudbiyeen golaha gurtiduna siyaasbi ku ansixiyeen sidii golihii hore ku soo ansixiyay aan procedure ka u maraya ama nidaamka u marayo habka xeerarkeenuna dastuurka ayaa tilmaamay oo qodobka 77-aad ee dastuurka waa ka hadlaya habraaca aan habka loo raacayo xeer dejinta marka labada gole sida xeerarkiisu u gudbinayaan waa mid dumta kale u tala ka siinayo iyo waqtiyada muddada uu dimaartii leeyahay marka golahii wakiiladu waa shaqada dejiyaha koobaad golaha gurtiduna waxa uu gaaray xeerarka dhaqanka iyo nabadgelyada iyo arrimahaas sida background-koodu uu yahay kan kalena wuxuu gaar u leeyahay aan golaha maraynayno xeerarkii dabeecad maaliyadeed ee tan buu maaliyadu ku saabsan ayaan marayn miisaaniyadda kale ee degur Sulmaan saxiiso marka habka wada shaqayntoodana xeerosaadka golaha baa sheega golaha gurtidu marka aan saxiyaan waxay u gudbinayaan golaha wakiilada ayaa hadii sidoodii hore lagu qaatay usoo gudbinaya xafiiska madaxtooyada sidaas waa marka aniguna aan weeyna madaxweynuhuna uu wixii waajib ka dastuuriga ah uu kaga gudanaya 22 maalmood wuxuu ayuu dastuurku sheegayaa oo madaxweynuhu haysan karaa marka hadii consent ama dareen laga qabo ama wax la diidan yahayna dib loogu eelin karaa ee golayaashii amendment baa lagu sameyn karaa wax ka beddel baa lagu sameyn karaa hadii kale madaxweynuhu deesay hayaa hadii labada gol ay tu jirkaan saxiyaan xeer tusaale ahaan laba meelad oo ay ku qaybiyeen labada gol ku soo ansixiyaana madaxweynaha Muuse Yahya ama wuxuu gudbinayaa maxkamadda dastuuriga oo isagoo deedare qaba sidii kii 2015 daayir yaa loo gudbiyay markii hore shirka golaha wakiilada kale marka xeerkan imika xeer 14 sida loo wadado arimiisu maaha markasta sharcigu wuxuu qabay ama xeerku wuxuu qabay in 10 sano mar la furayo ururada waa sidii uu kaliya taamika maxaa isbedelay maadaama doorashadii golihii dawladdu hoosa la galay wuxuu xeer ku dhigay in xisbiyada toos loo doorto nidaam ahaan sida horun weeyaan oo aan ku jirin lagu soo baxayno xildhibaankii la dooranay ama mudane golaha deegaan ee la dooranay oo xisbiga la dooranay marka haddii tahay hanaankii loo diiwaangelinay haddii tahay 20% ki laga rabay haddii tahay 300% haddii tahay Allahumma salaala Muhammaday gobol kasta inteeba ugu diiwaan gashan xisbiga procedure kiiba la maraya xeerkan ku taala waxay ka dhimaana gudduhu siinayeen xeer nidaamiyo sameeyaan marka wan isleegi doonaa dee xeerka faafahintiisa iyo armoorihiisa oo dhan iyo consent laga qabo.